فاطمة سعيد أو أه جبر ير أو مدو سيدي سنة أحنو سنيد يا قيس كودو عود سدين إن لغو تاغيرو نختر دي بدا أه وإيكو بحيسو لعقار يسا تبانكون أو دولار وحينو سيان بغادي يوسف عبشير داود يال هلكن وحينا لجوكتا فاطمة سعيد محمد وهذا أركيسان وأه جبر نيرتا أو دا أدي دا لغو شاقي سيدي سنة وحالا شاقي إن حنون وحلوغي قبو واي قدها دالكا وكود عاي waxaan la joogtay Maryan Ahmed Mahamud oo ah hooyada dhashay Faadumo oo ah gabadh yarta 8 sano jirta waxay umada muslimiinta ka codsanayaan in gargaar loo sameeyo gabadhan waxay ii sheegtay in xaalada caafimaad ay u geysay qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay isla markaa dhaqaatiirta Soomaalida ay la kulantay ay u sheegeen in dalkan waxba looga qaban karin sidoo kale hooyadu waxay noo sheegtay hooyada gabadhan yar aad u jeedaan in aabaheed muddo 2 sano uu ku xiran yahay dalka Cumaan halkaas oo markii hore howlo shaqo uu aaday laakiin sida ay noo sheegtay isagoo bilaa sharci ay qabteen ciidamada dalka Cumaan isla markaana xabsi uu ku jiro marka umada muslimiinta ayaa laga filayaa in gargaarka noocana ay ka qayb qaataan oo sadaqada jaariyada ilmaha saqiirka oo mustaqbal kale qof kasta oo Soomaaliya oo damir leh ama muslimana looga fadhiyaa inuu naga qayb qaato waxa weeye wuxuu xanuunsanaa 8 sano buu xanuunsanaa ma fariisato ma istaagto gacanaheeda wax kuma cunto waxa weeye saasay buu kasoo taalaa waa aragtaanin waxa weeye dalka waxa laga qaban waayay dibadda haasa lay diray dhaqaale aan waxa weeye ku fangarayna waa waayay waxa la ii diray Hindiya iyo Malaysia iyo Turkiga saddexda meelood baa la ii diray dhaqaalena waa waayay xanuunka waxa la igu sheegay waxay madaxeeda laba xidid baa is saaran oo halka magdu waa bararan yahay laba xididba oo labada xid oo kala xirta mara dhabarka meesha laga fariisto xangullaha mara oo maskaxaasi u taga baa sasaaran ma fariisan karto ma istaagi karto waxay dhaheen labada xidid qalab bay u baahan yihiin casri ah dalka wax lagama qaban karo waxay dhaheen niman baan weydiiyey tagay waxay dhaheen ugu yaraan waxaa kugu bixi kara tomankun baa kugu bixi kara bay dhaheen laakiin wax soo xaqiijiya ma hayo aabaheed wuxuu aaday Cumaan shaqo uu aaday inuu soo shaqeeyo waa la xiray calabta qabatay xabsi baa lagu tuuray wuu xiran yahay laba sano ilma aan kaata ma dhalin iyada intaa la rafanayay ma aan dhalin ma kaalatay muslimiinta dalka iyo dibadda joogta waxaan ka codsanayaa madaxweyne wadaad caaqil culimo waxaan ka codsanayaa in ilmaha saasa la igu soo gargaaro ilaaba gargaarka bixiya sadaqad la igu soo la soo baxaanin oo sida aan ugu dhigo maxay haytay dhaqtar ugu dhigo oo ilaahay baa gargaar leh si fiican la igu soo gargaaro waxaa la sheegay in lacag gaaraysa ilaa $10,000 inay ku baxayso xaaladeeda oo loo geyn karo wadamada Turkiga iyo meelaha u dhow sida India halkaasoo la sheegay in dhakhaatiirtuna ay sheegeen in xaaladeeda wax looga qaban karo oo kaliya umadda muslimiinta ayaan ku codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan gurmadka loo sameynayo Faadumo yar ilaahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah mustaqbal fiican iyo inuu ilaahay caafimaad taamasiyo idinkana waxaad kula soo xiriiri kartaan taleefannada shaashada ku qoran aad baad u mahadsantihiin.